بسم الله الرحمن الرحيم داود يبقى كسو لوادا عيرو تي بي اي برامج كيني جوكتدا هاي ابرونا شو ان ادبان ادي سلام ان عملو الباد جوكتان ان واحا جراء ان برامج شو كسابسان ان جيسك افريكا لباتوين فغوغا او كسابسان ان جيسك افريكا خاصة صوماليا قبلاد وقوي ماندو وحاندول استاقينا قبل كاوضل وحانو كهاللين صدح قضب لقد الله ملاقي يوجب الكعوض العدة وملاقي سو وحنو ويدين ده إن سعفجة إن قدم كلامات وحنو كسو قادنا إن همال عال لي هذا عال كهمال أو مدو أصير لفتيسة أرميسة لقاه لي إيوه عدة فرح كل جرت اللي باتوي كسلن سعفجة برونو كسو دو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيم بلد جوكتان مركلة إيوه برنامج اللي تعنا إيرو تي في برنامج كنا برونو شو maanta aan kaga hadlayno dhagartaasi loo maleeyay bulshada awdal oo in badan ay isku baraarugsaneen ayaanu ka hadli doonaa sidoo wariyaha sheegay waan dhawaa waan maasantahay ee dhagartaas sheegtay yaa maleeyay yaa wada hawsha runtii waa su'aal aad u mudan dhagar marka laga hadlayo waxa weeyaan waxa isugu jirta mid siyaasadeed mid deegaan iyo mid bulsho intaasi waa la doonay in la xagal daaciyo dadka oo dhulka laga raro deegaanka oo la dhalan rago iyo siyaasada oo laga jaangooyay meel kale ayaa dhagartaas gobolka awl ku socoto sida la socoto muddo hadda laga joogo 112 sano umadan gudaha bursi ama deegaanada degan Djibouti Ethiopia Somalia waxa ku socday dhagaro ayaa ku socday waxa ku socday barabixin waxa ku socday moorodug waxa ku socday siyaasadooda inuu burburiyo run ahaantiina wali waxa la holin la yahay arintaas oo dad u gaash yani u biyeesta oo si dhab ah uga hortaga oo maamuladooda sameystana haddaan lagu guda jiraa dhagartan waxay soo bilaabatay markii la helay ceelashan la yiraahdo heemaalka koowaad iyo heemaalka labaad oo maanta aanu dul istaageyno heemaalka koowaad sida la socoto dawladdii kacaanka markii ay jirtay ceelka heemaalka koowaad waa la qoday shirkad la yiraahdo Chevron oo Mareykanka ayaa qoday ceelkaasi intaas oo trillion oo saliid ah ku jirta waa la isku fahmay markii dawladdii kacaanka ceelal badan ba jiray oo Soomaaliya ka jiray oo markii dambe la ooday maalinta wixii ka dambeeyo yani dawlad yani Mareykanku wuxuu daba socday heshiiskii Soomaaliya la galay Soomaaliya madama ay saxad muddo dheer saxada ka maqneyd haddana mar kale ayaa la galaan gal la sameeyay marka ceelkan heemal iyo ceel ku yaal holhol yiraahdo oo ku yaal deegaanka Khartoum State labadaba waxa haddana dib loo soo istaaray xilligii ninkii loo jiray Australia uu joogay oo waxa la abuuray oo iyada loo kaashanayo dawladda Ingiriiska waxa la abuuray nimal yaa la RRU oo loo dadka loogu sheegay in ay abigaasa la darriyeen laakiin ma ahan waxa lagu talgalay labada ceel in la soo saaro dadka ka dhowna la barabixiyo oo la dilo oo la mooro duugo wayna ka dhacday deegaanada Khartoum oo dadka ugu badan ee soo lagu laayay nimanka RRU da leenay xataa gobolka awdal ku leenay marka horta maalintaas wixii ka dambeeyay ayay oodaha jabsatay arintan marka la soo bandhigay dawladaha loo soo bandhigayna waa sheegi doonaa marka horta dhagarteena maanta aan ka hadlayno qaybtaasi ku qotantaa in daawada yar waxaan soo gaarnay as Aero TV han in arimaha ku gadaaman gobolka awdal inaysan ahayn just in siyaasad kaliya ay yihiin waxyaabo haddu aan ka hadlayno oo ah arin ku saabsan batroolka iyo waxa la halmaala in waxa tiri yaa faraha kula jira oo gacanta ku haya ma Soomaaliland ba faraha kula jirta mise dawladda shisheeye faraha kula jiro maamul ahaan yaa faraha kula jira waa dhowr lakab ama dhowr dabaq bay isu saaran yihiin sida qaalibka hadda saa la socoto sanadihii ugu dambeeyey dawladda Soomaaliya waxaa qalin sida ka ah oo maamula waa Mareykan iyo Ingiriis yani labada wadan ee mar walba iyo inta u qaabisa Soomaaliya waa labada wadan iyagaa isku bedbedel weliba Ingiriis baa u badan Ingiriiska xoog ayuu Soomaaliya siyaasadeeda soo dhaxgalay sababaha ugu weyn waxa weeye iyadoo waddanka rabo in laga riixdo Turkiga oo soo galayo isbedelada geeska ka socdo iyo China oo laftiisa isbalaarin wado oo cirifka Soomaaliya degan dalka Djibouti degan Ingiriiska horta arintan xoog gacanta ku haya waxa loo soo bandhigay in arintan la soo saaro Somaliland maamulka la baxay male yani awood heshiis caalami uu ku galo male dawladda Ethiopia marka ayaa markii la soo bandhigay tiri annaga hawshan gacanta ku dhigayno awood ciidana leh deegaanka ugu dhowna ah arintaana qayb ka noqonayna arintan marka waxyaabo la qarinayo galal sir ayay ahaayeen oo inta badan laakiin hadda Ethiopia maadaama ay burburtay sira badan baa banaanka u soo baxay oo la helay oo gaar ahaan qoomiyadda Ahmaarada kala runtii marba aanu ka hadli doonaa sira badan
ودولتي هاد كله دبي تكرهها يا أبي سير بدن الكلام أول صوص على بتشرب وقبل كان حليس قا مركا هرت أنت دولت الإنجليز كا يا هرت فرع كويسة سومال له حكي كسو جلسة مركا سومال له حكي كسو جلسة وحشيجنا سو قبل كأول وإلا له هدي قبل كأول سومال له بكتر سيء هشيس كمركا وحاول الجليه مركا كوبان إتوبي الإنجليز كا هذا حاسس أنت مركا تكرهها تقال كلو قاده نقالها وقبل بدن واحد هي ذاك إمارات أو أمريكا هي دولت الإنجليز كا سيلو بدبادي إتوبي هذا ما أنت جرته حتى مركا الإنجليز كلفتيس ولي وحاو آمسين هاي إن إتوبي هذا بدبادي يسي أرماها الله نحقله مركا وحا إسكودي عدونا ما نلدون قادي دونا مركا كان ويني سو سعودو أو حدا أو تركيقا حيبا صومالي سريدة كبارا يو يارنتا مسكودي عدونا يعني دولة الإنجليز كا وايا حيما الله قبل وحيو قطع الله إنتا ودى حيسا مالي على بولا عدو أو ودى حيسا اللوغ هيا يسيلا بولا عدو وحي الله هاي ودكت يعني الحمد الدبيعي آسية تنلوغ هيا وكلا مركا قبل كهدو يما دو مركب كا يا أركتيدا إنجليز كا يا حبشيدا يزوطا وحويل ما ماشا كسو السعود مركا كواسا الريحي لكن سومالي لان يدو حاويا وسامي السوغي يعني ماشا عناقا وكنا وعركتي وعفيت أيا كلا لكن مواطنين تا أما سياسيين تا رهل أوضل كما برادوكسانو إن دو شوضا لغو عيارة يو أو حاليس يعني مركا إلا سديد سو سارة يو وإن بدقبك عافيماتك حولها بيرها كلونك وحولن وإن لغا باران دوغو سدي لو بدبادين لها لكن ماشا نحاجو تقو ليس توسو مالن ديرادو أو هادا بديا قبل كي إيبيسي هادا نعرفتها ربطين فرالتي فرالسو كلام بركا وحاليس وين أو أغلوا أن أغو باغينا أغويا أنك خرباها كون نولي سوماليين iyo dawladda federaalka iyo dadka reer awdal ba inay arintan ay ka hortagaan runtii waa gartay maxaa keenay hadda xilligan muddo ay soo jirtay markii dawladdu dhaxay ay burburtay 4 sano ayaa laga soo leeyay maxaa keenay hadda xilligan in la yiraahdo in arimahan ceelasha ayaa soo cusbanaa runtii sida la socoto dunidu isbeddel ba ka dhacay dawladda ingiriiska tan iyo intii ay ka baxday wixii loo rajeeyay proxer la oran jiray oo ay ka baxday Yurub midowga Yurub ka baxday dhaqaalaha dalkaas hoos buu dhacay waxa caalamka lagu loolamaya yaani saliidaha iyo tamarta caalamka ku jira dawladda China iyo Rashka iyo reer galbeedka oo Mareykanka uu qayb ka yahay loolam ba jira hadda marka waxa soo celinay waxa weeye Afrika lafteeda ayaa waxay noqotay qaarad dihan oo lagu loolamo Afrika la rabay in qorob qorob loo kala goosto sidii gumeystaha uu ku soo duulay barnaamijka la oran jiray Crumble of Africa oo ahaa qaybintii Afrika tiiba hadda socota Chevron marka oo kabani weyn ah waxay ka baqanayaan inay soo galaan dawladda Turkiga waayo Turkiga waa loo ogolaaday inay gubanka Soomaaliya ama xeebaha dhan ay saliid ka baarto meesha marka dhaqaale Mareykanka kaga jiro Ingiriiska dhaqaale kaga jiro hol hol yani waxa lagu bixiyay malaayiin ayaa lagu bixiyay oo la siiyay maamulka gooni goosta Soomaaliland marka waxa soo celiyay waxa weeye baahi loo qabo saliidda in la soo saaro koow dhawaaqa Turkiga uu leeyahay hadda shalay Erdogan wuxuu yiri saliidda markaan soo saarno qof dambe oo Soomaaliya oo gaajoonay lama arki doono taasa marka la rabaa in la bannado oo loo joojiyo ayay halkaas ka imanayaan in waxaad mudan tahay saliidda la soo saaraad sheegayso inay baahi bixi doonto in daawadayaal inta soo gabagabeenayna inta soo gabagabeen waxaan rabaa in dadka xasuusiyo dad badan baa waxay aaminsan yihiin Soomaaliland inay awood u leedahay inay wax heshiis gali karto waxaan rabaa inaan dib idin xasuusiyo heshiiska DP World iyo Ethiopia ay wada galeen Ethiopia la lagu siiyay 19% inta kale ma muqdisho gashay dawladda ma muqdisho gashay laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin Soomaaliland iyo Ethiopia iyo Emirates oo saddex gees ah inay wada galeen ma ay soo wada gal waay Soomaaliland ma haysto awood heshiis caalami marka tanna maanta waa tiyo kale Soomaaliland waxay ka tahay saamisuga yani wadamada reer galbeedka Ethiopia lafteeda iyo wadamada waliba especially wadanka Emiratka oo qayb weyn ka ah arintan ayuu heshiiskan gali doono heshiiska Soomaaliya oo ogolaan ma socon karo baday ma socon karo laakiin waxa weeyaan waxyaabo waxa jira soconaya meesha lacag la kala qaataa heshiiska DP World malaayiin lacag ah ayaa lagu siiyay maamulka Hargeysa lacagahaasi waxay dhibaato u keeni doonaan bulshada deegaanka waxa la ku dir doonaa dadka waxay iman doona in la isqabqabsado marka dawladda federaalka ummada Soomaaliyeed dhamaan waxa weeyaan waxaan ugu baaqayna waxay tahay awdal hadii ay faraha ka baxdo ama awdal hadii arrimaha la soo faragashado Soomaali kale oo badbaadaysa ma jirto marka waxaan ugu baaqaynaa in laga hortago arintan af iyo adba saas sheegtay qofka aaminsan Soomaaliland wax sayici karto waa qabiil uu unday qabiil uu ku aaminsan yahay daawadayaal intaas oo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii maanta oo aanu kaga hadlaynay ceelal ku yaalla gobolka awdal oo aada loo xiiseynayo in laga soo saaro saliid iyadoo arintaas ay ku xiran tahay
nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya daawadayaal waxaad naga daawan kartaan irotv.com waa website aan si casri ah u sameynay oo halkaas laga xiriir kartaa waxa kale oo naga xiriir kartaa Facebook ka Instagram ka X ka dhamaan aniga iyo Suufi Abrone waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij si la mid ah kulmeyno wabillahi tawfiq